halkan markii aan u diyaar garoobayna doorashada war ilaaha idin ku dhaarshay meeshan maraayada ku jirtay calana hadda la saaray halkan madfaca ku soo dhacay in halkan la soo istaago maan ilaahay keeno ee la yiraahdo xukuumadda waxaan ma qaban inta ma qaban waxbay ka been sheegtay la yiraahdo isla halkan laga laabto ee aan kooramka la saxiixin sax maaha in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahay canshuur lama bixin karo inay maanta golaha ay imaan waayaan koramkii ay buuxi waayaan waxay ahayd wax nasiib darre ahayd subax weliba uu jiro golaha waa nimaanaa dadna ma imaadaan kuwa imaadana inta badi koramka ma saxiixaan halkan jaranjarada ay soo istaagaan halkaanay warbixin ka bixiyaan waa laabtaan sidaasna dowladnimo kuma dhisna waxaan rabaa marka wariyaha uu rabo su-aal inuu dadka weydiiyo waxaa fiican qofka uu su-aasha weydiinayo hadalkiisa inuu raaco ama su-aal kaleeto asiga gaar ah inuu la yimaado laakiin inuu asagoo meesha taagan been abuur sameeyo ma fiicno waxaan rabaa hal mar aan ku saxaa mooshin sharci daraah maxay ahayto meesha loogama hadlin haddeer laba dabdamis ma lihin dabdamisaa waddan hebelaa dabdamis nagu deeqay allena waddan dhan qoomiyad dhan oo jirtaanana waxaa loo baahan yahay degmo kasta saddex dabdamis oo iyadoo ay leedahay inay talaal rabaa oo jooga magaalada muqdisho inay maanta koramkan oo dhammaystiri waayaan sidii mooshinkii xildhibaanadii keenay aan u dhammaystirno oo aan maanta go-aan uga gaarno sidii guddoomiyuhu sheegayba sidaan meesha ka arkaayay xildhibaanadii mooshinka keenay badankood ma joogaan ayakaana mooshinka keenay waxaa moodaa inaan waqti badan la luminaayo teeramkan intuu furan yahay baarlamaanka waxay tahay inaan ka faa'iidaysanno oo waxaana horyaalla shuruuc badan oo uu ka mid yahay dastuurka qabiil qoraalkiisa in la dhammaystiro ilaa haddana maaragtay maxaba maanaan qaban maalin kasta mooshin aan macno gooniya samaynaynin oo cad waxa meesha uu socdo oo ay tahay in canshuur la baxsho oo qof walba ilmuhu dhashay ay ogyihiin ayaa waqti lagu luminayaa waxaan jeclahay inaan waqtigaas la lumin waxaan jeclahay in inta lasoo dhammaystiro kooramka in maaragtay la qabto baarlamaanka la dhammaystiro kabacdina mooshinkii go-aan laga gaaro marka waa ka xuma maanta wuu naga baaqday insha allah arbacada waxaan ka codsanaya xildhibaanada saaxiibada ee dhammaantood inay ka soo qayb galaan inay yimaadaan baarlamaanka waxaan ku macnaynayaa waxyaala badan aan ku macnaynaya xildhibaanada way joogaan wayna imaan karaan way ka baaqsadeen inay yimaadaan marka waxaan kula talinayaa xildhibaanada inay waajibaadkooda gutaan dastuuriga oo ay yimaadaan baarlamaanka xeroosaadku wuxuu qabo waa caddahay qof walbana waa ogyahay xildhibaanaduna waa ogyihiin halkaan inaa hadda ku maaratay macnaha wax macnaha ma samaynaysaa waa inay yimaadaan waan in maarata koorku dhammaystirtaa xeroosaad ku qabaa mana dhammaystirna marka in lasoo dhamaystir soo rogay xildhibaane iyadoo baarlamaanka aan la keenin waa la meel mariyey haddana way dhaqan gashay marka doodan maxay tahay macnaha ay samaynayso iyo mooshinkan wax macnaha ma samaynayso waxaa wax macnaha ma samaynayso canshuur waddan aan canshuur lahayni dal aan canshuur lahayn dal maaha dalkeen inuu canshuur noqdaa waxaa ku ilaalmaaya adiga xaqa aad leedaa ku ilaashamaaya cadaaladaadaa ku ilaashamaysa waddooyinkaagaa ku ilaashamaaya caafimaadkaagaa ku ilaashamaaya noloshaada kumaarata ku salaysan dabdamis dabaqyada aarto maanta muqdisho ka dhisano dhirirka badan laba dabdamis ma lihin dabdamisaa waddan hebelaa dabdamis nagu deeqay allena waddan dhan qoomiyad dhan oo jirtaanana waxaa loo baahan yahay degmo kasta saddex dabdamis oo iyadoo ay leedahay inay talaal rabaa mana taal waarta magaalada muqdisho hadday biyuhu gooyaan oo biyuhu xiraan malaba mari kara magaalada waa istaagaysaa intaasuna waxay u xirantaa dhaqaale dhaqaalena waxay ka imaadaa shacabka shacabkuna waxaa la rabaa dhaqaalaha ay dhiibaan ayaa madaxda dowladda iyo maamulkuba ay ku agaasimaan oo u agaasimaan ugu shaqeeya saas waaye marka in dadkii siyaasadda ka dhigay canshuurta dalka inay canshuur bixiyaal noqdaanna u diidanaay ee dhahay canshuur lama bixin karo inay maanta golaha ay imaan waayaan koramkii ay buuxi waayaan waxay ahayd wax nasiib darre ahayd mana fiicneen ummadda soomaaliyeedna uma fiicneen in maanta ay ku dhacdo taasoo kaleta marka waxaan leeyahay karaali noqda annagaa joogno annagaana idinku madalno dee golaha shacabka goluhu doodaas muddow soo waday canshuurtiina maxay ahayto golaha wasiirada ama xukuumadda go-aan qaraar ah ka soo saartay wasiirkii maaliyadda iyo dhammaan hay-adihii canshuurta qaadaya ama dowladda hoose go-aankaas waa laga midaysan yahay oo go-aankii qaraarkii xukuumadda siduu dee loo fuliya ayaa loo qaadanaa laguna dhaqmi doonaa ilaah hadduu yidhaahdo
شعب الصوماليات نحلها هاي عن شرط ومهم إلا بحية عن شرط بحية عن شرط هدي إلا بحية نوح إيمان دونتو ده واحد والبا قفكة موادنكا وحق ويلنا أيو هدي عف ما تاي هدي واحد برشط هاي واحد كستو الله المالو وإيمان دونان مركا عن شرط بحيش مركا عن شرط هلا بحية ما أنتو هاي هاد إن أي ضد وإيمان تصوير أنت هاد een koramka waxay ay maxay ahayto isku dayeen inay koramka baabiyaan laakiin een sharciiga ama xeerosaadka dii aqri lahayeen maanta may baaqdeen laakiin gudoonka de maqan wax ku dhacay maanta waxay doodda maanta la soo afjaray socoto sharciiga iyo xeerosaadka markii loo fiiriyana qodobka qodobka 25aad farqadiisa 5aad hadii la aqriyo ضد مركز هالمر لانسحياه مركز أمة بهانو إن انسحين كله تو أما كارم لوري هذه أمة بهانو سياس درتيد مركز جدونك دبا يسكون نقد دونا أنا تاسنا قانة كسر صار دونا إلى دوير هذا أنا كان وويدين دونا سبب تمانتا محي تو أي ضدس أسعو ويسي مركز سياس درتيد أمة الصومالية دو حنلاقي كارال النقدة إن لسياس صديو محي تو إن باهيات كجارك وكعب السن إن سكلة لو ترجمة وح في عن ما هن لكن هاي تو أنا جا جوجنو أنا جا نبرلمان كم تلنو نن وح لسه أغري أما سكلة تو الربعين وقلان وقش قيانة ده هو شيء سوي لما تي مركا وما ستي صعبد عن شرط واحد تك أردن سامينة كم مدة يضع عن برلمان كيني إن سوق مدو الأول اللي تاس شرط ذلك هو يمجد وما سنت أي حربة مركة وريها أورو سؤال إنه ضدك ويديو وعافية عن قفك وسؤال شو يدينا هذا الكيس إنه راعوا أما سؤال كله تأسي جارة إنه لي ما لكنه أسوأ ماشي تاعن بين أبور سمة ما في عنه وحربة هالمرة نكون صحة موشين شرع دراه maxay heeto meesha looga mahadlan hadeer mooshinka waa la keen kara laakiin mooshinka la keenay in shacabka cabashadooda maana si kale in loo dhiga qalada marka sidaas darteed waxaan rabaa in qofka wariyaha uusan horseedin asagana burburka dalkan iyo qalalaasaha ka socda iyo shacabka beenta loo sheegay in isan noqon saxaafada waxaan rabaa hadii aad youtuber tahay هدي أو حلمان كوري نقرأ يعني مش شيء أو أنا سؤال عن صحافة سيرة أو كذا بابا مش شيء وحربا حلمان كربا إنه شعب كترجمه قال سال قربا إنه يمال صاحب كذا شيء تاجنه هدو صحاف النقدانه وحربا إنه أنت سوي استا وسؤال إيه ويديو أما قال شيء وصل كهلين وما سنتين وين سلامة يعني قانا حلال يا معركة كسو كوبينين ساكو حنون نمد ضدي سعتي برلمان كا doodan sidoo kale wuxuu socotay ayaamihii la soo dhaafay doodu intii ay socotay waxba laga bedelay wixii laga bedelay waxa ahayd mar hadii dooda la bilaabo ajenda in la ansixiyo ahayd ajenda la ansixiyana in lagu shaqeeyo ahayd marka waxa dhacday in ajendihii aan ajendi waa la ansixiyay maalmihii ka dambeeyay ajenda looma baahneen koorna looma baahneen dooda hore loo galay xeer hoosaadka qodobka 25aad farqadiisa 5aad yaa waxay nafaraysaa in aan hore ugu sii socono dooda marka waxa moodaa in tii wax laga bedelay arintaasna waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaysan soo laalaaban gudoonkuna ay il gaar ah u fiiriyaan sidoo kale xildhibaanada federaalka nooc walba ahaadaan ama mucaarada ahaadaan ama maxaafada ahaadaan waxa muhiim ah walaal wax lagu soo doortay waa inaad shaqeyso ummadaadana u shaqeyso annagu waxaan nahay xukuumad sidoo kalena waxaan nahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya subax waliba uu jiro golaha waa nimaanaa
dadna ma imaadaan kuwa imaadana inta badi koramka ma saxiixaan halkan jaranjarada ay soo istaagaan halkan ay warbixin ka bixiyaan waa laabtaan sidaasna dowladnimo kuma dhisna dowladnimo ma aragtay ma ahan waxay dhahaan inta badi ku soo celceliyaan xukuumadu waxay diidan tahay isla xisaabta xukuumadu waxay ogashaa isla xisaabta waxay ogashaa wax waliba oo aragtida xildhibaanada ah in la ixtiraamo in la dhageysto qaladaadka jira inay saxaan anaguna waxaan raali ka nahay qaladaadka inaan saxno laakiin in halkan la soo istaago maalin ilaahay keeno ee la yidhaahdo xukuumadda waxaan ma qaban inta ma qaban waxbay ka been sheegta la yidhaahdo isla halkan laga laabto ee aan koramka la saxiixin sax maaha wixii lagu soo doortana maaha waxaan rabaa xildhibaanada walaalahay ahna aan kula dardaarmaa kuwa dibadda jirana fasaxooda ma haystaana inay imaadaan dooduna ay ka qayb galaan doodu dood muhiima ahayd inkastoo ay go'aan ka gaartay xukuumadda ee qodobo ka soo saartay ee sidii hore oo canshuuraha u shaqeyn jiray wax laga bedelay wax laga bedelay dhaqan galeen canshuurii ummadda soomaaliyeed baxsadaan raali ka yihiin lagu shaqeeyo waxaan rajaynaa insha allahu tacaala doodu inay soo gebagabowdo maalinta maanta waxay ahayd inay soo gebagabowdo ma dhicin waxaan rajaynaynaa insha allahu arbacada inay soo gebagabowdo waddankuna hore u dhaqaaqa haddii ilaahay yiraahdo waana sii socona xukuumaddu waxyaabaha ay qabatay oo aan inta badi laga been sheegaa waxay ka mid tahay deen cafintii ka shaqeeday waxay ka shaqeeday in cunuqabateynta hubka nalka qaado in dhaqaaluhu koro in amni la helo waxaan rabnaa marka inta inaan ka been sheegna maaha waxaan arkaya xildhibaano walaalahay oo ka been sheegaya oo dhahaya dagaalkiiyaa lagu fashilmay aagagii la qabtay iyo zoonkii la qabtay iyo meelihii ciidanka loogu talagalay way joogaan difaac kuma jiraan weerari qaadi doonaan hadduu ilaahay yiraahdo istaraatiijiyadooda u diyaarsan wax walbaa u diyaarsan ilaaha qur-aankiisu wuxuu ku dhaafay amaa binicmati rabbika faxadiid aan ka sheekeyno nicmad aan haysanno halkan markii aan u diyaar garoobayno doorashada war ilaaha idinku dhaarshee meeshaan maraayadaa ku jirtay calanaa hadda la saaray halkan madfacaa ku soo dhacay ilaah aan ka cabsanno nicmadda aan haysanno aan ka sheekeyno aanan u mahad celinno ciidanka xoogga dalka oo dhacaankooda iyo dhiiggooda u baxshay aan ammaanno aan dhiirigelinno haddee wax qaldan yihiinna annaga haddee naga qaldanaadeen ama xukuumadda ku qaldanaatana aan isu sheegno aan saxno annagoo hadal wax ku sixi karna yaanan u adeegin gacan kale oo annaga aan gacanteena ahayn annaga itoobiya cadowgeennaa khawaarija cadowgeennaa qof walba oo xorriyadda soomaaliyeed ku soo xadgudubto yaa cadowgeenna ah aan si isku mid ah u shaqeyno si walaalnimaha u shaqeyno doodeennana jaranjartaan aan dhaafsiino aan gudaha la tagno soona bandhigno waa mahadsantihiin.